waxaan rabaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, inaan la wadaagno arrimo u baahan in gacan laga siiyo ciidanka. Ay ugu horeyso caruurta gaangiska noqday ee asalkoodu ka soo bilowday ciyaal weeraha iyo mootooyinka xilliga haweenadii ah dhaca moobeelada iyo goobaha lagu iibiyo daraagiska ee magaalada ka furan oo horay ay ciidamadu u burburiyeen oo dhudhuumaalaysi ugu furan gudaha xaafada. Maanta kulanka guud ee ay isugu yimaadeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu shir guddoominayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa awaamir adag lagu faray guud ahaan qaybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigyada gobolka Banaadir. Halkan waxaan rabnaa inaan digniin u marino waalidiinta dhalay caruurta weerarada. Ma jiro shaqsi cirka ka soo dhacay. Shaqsi walba waxaa dhalay hooyo iyo aabo, wuxuuna degan yahay xaafad. Mana dhici karto waalid cunugiisa 9 saac haweennimo weerar aada uuna ogeyn meel uu ku maqan yahay. Laga bilaabo maanta, ciddii lagu arko ama lagu qabto horgalada la bilaabay ee caawa bilaabanaya waxay wajihi doontaa ciqaabta ugu adag. Ciqaabta ugu adag ay kaga waantoobi doonaan waxyaabaha ay kula kacayaan. Caruurta ciyaar weelada xilligii hore loo aqoon jiray hadda isku bedelay gaangiska inay nafta dhaafiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Laga bilaabo maanta, waxaan bulshada gobolka Banaadir u xaqiijinaynaa in guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan kala harin qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee gobolka, iyo fadhiyada madax bannaan iyo ciidanka gaarka ah, dhammaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu amray in laga wada howlgalo muddo koobanna lagu soo afjaro caruurtaas gaangiska ah ee caadeystay inay dhiigga ummadda iyo hantidooda qaataan, dhiiggoodana daadiyaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan fariin halkan uga dirno milkiilayaasha mootada bajaajka ee kireeya garayirishada lagu kireeyey. Shaqsi walba oo aad ka kireynayso moota bajaajka ee adigu aad leedahay waa inaan u haysaa caddayn dembi la'aana. Ma aha inaad tiraahdid mootadan wado $8 keliya ii keen, aad ogeyn wuxuu ku samaynayo. Waxaan haynaa mootooyin badan oo u adeega tuugada, dadyowgii raacana u geeya tuugada si loo dhaco hantida looga furto. Haddaba milkiilayaasha moota bajaajka ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho, waxaan uga digaynaa inaysan mootada ka kiraysan shaqsi iska socda aysan ogeyn waxa uu yahay. Shaqsigii lagu helana wixii ciqaab ah ee fuusha diyaar ha u ahaado, iyadoo ay iska kaasho doonaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, iyo guddiga mootooyinkaas ka shaqeeya. Sidoo kale waxaan digniin u diraynaa dadka iibiya ama soo dejiya ama ka ganacsada daraagiska oo kaalin mug leh waa dhammaan waxyaabaha dembiyada aan soo sheegnay. Waxaan rabnaa daraagisku waa 3 nooc. Nooc oo original ah oo warshada caalamiga lagu soo sameeyey oo si qarsoodi ah gudaha dalka kusoo gala, oo hadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu raadadkoodu hayo ilaa meeshay ka soo galaan ay ka yimaadaan, iyo nooc lagu sameeyo gudaha dalka iyo nooc la beero. Intaba cid alla ciddii lagu arko ee ka shaqaynaysa waxyaabahaas ama iibinaysa ama gadaysa ama cabaysa, dhammaan waxaa la waafaji doonaa sharciga, waxayna la kulmi doonaa ciqaab adag. Waxaan bulshada gobolka Banaadir u sheegaynaa inay si toos ah ula shaqeeyaan ciidanka ammaanka. Qof walba muwaadin ah guriga uu degan yahay iyo goobta uu degan yahayna gacan ka siiyo ciidanka siday ugu ciribtiri lahayn dhammaan waxyaabaha aan soo sheegnay. Waxaan rabnaa in bulshada gobolka Banaadir ay nasatay, nabadda iyo horumarka ay ku naalo inaysan ay tahay horumar ay ka shaqeeyeen bulshada Soomaaliyeed oo u mahadcelinayn.
bulshada gobolka banaadir ee ciidanku way la shaqeeyaan waxa si nabad ah noogu qorsoomay doorashooyinka dhammaan heerar kala duwanaa soo maray la'aantooduna ma qabsoomeen ayaga gacan naga siiyey haddana waxaan rajaynaynaa si dhaqanka ubadka soomaaliyeed iyo caafimaadkiisaba loo ilaaliyo inay gacan naga siiyaan ciidamaduna gacan ku siiyaan in goobaha lagu iibiyo daraagiska si toos ah ay ugu tilmaamaan laamaha amniga talaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doono dib dambena loo arki doonin guud ahaan ciidanka booliiska soomaaliyeed ee ciidamada ammaankaba waxay iska kaashan doonaan saddexdaas ficil aan soo sheegay waalidiinta dhalay caruurta weerarada xilliyada habeenkii ku mirta xaafadaha waxaan u rajaynayaa in nin walba uu ubadkiisa kontroolo xilliyada habeenkii ah goobaha uu ka shaqeeyo wuxuu qabtana uu ka warhayo sidoo kale dadka kireysta mooto bajaajkana waxaan ku wargelinaynaa mooto bajaajka ka kireysan shaqsi aad ogeyn waxa uu ku qabanayo shaqsi hayse warqad aanan ka haysan warqad dambi la'aana waa nin qaangaara nin inuu kuu shaqeeyo aad rabto waaye wuxuu soo galayna moogid fadlan hantidaada ha ku aamini shaqsi u bareeraya inuu ummadda soomaaliyeed ku dhibaateeyo ku dhaco ku dilo sidoo kale dadka iibiya ama gada ama guryahooda lagu iibiya daraagiskan waxaan leenahay waxaan diyaar u nahay haddaad u diyaar garowdeen inaad ummadda soomaaliyeed dhaqanka iyo diinta kaga ciyaartaan ciidanka booliiska soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu tallaabo taas ka adag idinka qaado laga bilaabo maanta xilliyada habeenkii ahna waxaa bilaaban doona howlgallo lagula dagaalamayo dhammaan intaas aad soo sheegay oo ay maanta u fadhiyaan guud ahaan ciidanka booliiska soomaaliyeed uu hogaaminaya taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed taliyaha qaybta guud ee gobolka banaadir waxaan rabnaa bulshada soomaaliyeed aan hortaagannahay kana codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka saldhigga kugu dhow wargeli askariga kugu dhow wargeli si dhammaan dhibaatooyinkaas looga badbaadiyo magaalada iyo goobta aan ku noolnahay waana mahadsantihin shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha